magaalada Hargeysa xaflad qalin jabin ugu qabatay dafcadii 22-aad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi xafladan oo si harsare ah loo soo gaasimay kana dhacday hotel Mansour waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda mas-uuliyiinta xisbiyada wadan iyo ciid hoggaanka urur siyaasadeedka waaberi xildhibaano aqoonyahanno waalidiin arday marti sharaf kale iyo welibana ardayda qalin jabinaysa gudoomiyaha jaamacadda Shifa University Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi ayaa ururintii halkaasi ka hadlay iyagoona ka warbixiyay maraaxilkii ay soo mareen ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda iyo welibana taariikhda jaamacaddaasi xisbiga jaamacadda hormarkiisa 7-aad oo awood u siinaya inay bixiso shahaadada degree bishii 19-kii bisha October 2022-ka in gudoonsiinaynaa anigoo gudoomiyaha jaamacadda Shifa shahaadada degreega cilmiga ee loo yaqaano Bachelor of Science oo ah dadka ka qalin jabiyey mihnadayaasha hadday tahay kaalinayaal iyo hadday tahay pharmacy iyo hadday tahay Shifa intaba ardayda salka iyo hadday tahay mulisooyin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo ardayda ka mid ah inaan gaar ugu salaamnaa klaasa protokolojiga oo aan jeclaalahaa inay siyada taagaan kursiyada taagaan runtii klaaskaasi waxa uu ahaa klaas ardayda dhigata ay ahaayeen kulligood digriyo hore iyo masterbaysateen waxay ahaayeen macalimiinta jaamacadaha waxay ahaayeen macalimiinta sekondariyada waxay ahaayeen adeegayaal caafimaad oo hore mar labaad waxay doonteen inay shahaadada labaad ee caafimaadka ka qaataan Shifa University ama shahaadada saddexaad aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadcelinaynaa ardaydoodana aad baan ugu mahadcelinaynaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada ku yaala Hargeysa xubin ka socotay komishanka taalinta sare iyo ardayda aqalin jabinaysa waxaana ka mid ah hadaladoodii maanta farxad weyn oo waxa weeyaan aan dareemayo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baan runtii jirta oo aan dareemaya farxaddaasi waxa weeyaan in aynu joogno madal qurux badan oo ay ku qalin jabinayaan ama ay aqoontii ay soo barteen digriigii koowaad ku soo afmeereen arday isugu jirta qaybaha lafdhabarta caafimaadka mudnaan leh ardayda waalidiintii ku soo tabacay inaan idhaaho midhihiinii waad hesheen welina waad goosanaysaan ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in uu noqdo midho khayr qaba oo aad ku ilowdaan tacabkii daalkii rafaadkii aad ku soo koriseen taasi waxay muujinaysaa halka heerka maaragtay xagga maamul iyo horumarineed ay sameeyeen maamulka jaamacadda Shifa runtii aad uga maleynayaa dhammaan ardayda oo hadalay hormar iyo horumariyo runtii marka xirfadda caafimaadka la baranayo way ka mas-uuliyad badan tahay marka la baranayo xirfadaha kale iyo cilmiyada kale ee socialka ah qofku caafimaad baranayo wuxuu mas-uuliyadda qaadayaa inuu u shaqeeyo bulshada inuu u shaqeeyo kuwa jilicsan inuu u shaqeeyo dadka u nugul dadka oo wax kuwa xanuunsanay mas-uuliyiinta xisbiyada wadan iyo wicid hoggaanka urur siyaasadeedka waaberi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyaguna hambalyo uu diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gudoomiye Cabdisalaam iyo ardayda halka qalin jabisay iyo dhammaan bacda jaamacadda Shifa waan ogahay runtii inay ka soo bilaabeen machad jaamacad noqdeen tacab dheer soo galeen waqti badan ay ku soo bixiyeen usoo dhabal adeegeen aad ba mahadsantihiin alla waxaa laga rabaa ardayda qalin jabinaya inay ilaaliyaan anshaxa asluubta iyo edaabta ay leedahay caafimaadku waxa aan ka mid ahay bacd caafimaadka waxaan arkayaa ardayda lama caafimaadka hadday farmakoloji barteen iyo hadday leesin yihiin iyo hadday mulisooyin yihiin inaad maanta joogaan meelaan safe ku ahay safe hadday waxayna ku dhacaan waxaan isleeyahay wax ugu qiimo badan
ardayn badbaadadeeda waxayd ka baahan tahay amaano fara badan, waxayd ka baahan tahay daacad, waxayd ka baahan tahay dadaal, waxayd ka baahan tahay inaad si weyn dalka iyo dadkaba ugu fikirtaan, waxayd ka baahan tahay badbaadada bulshada inaad aad uga shaqaysaan. Waana fadli ilaahay subxaana wa tacaala uu idinsiiyey oo idinkuna itixaabay. Runtii farxad bay noo tahay jaamacaddan oo runtii ah tiirarka Soomaalilan ay ku taagan tahay tiirarka ugu muhiimsan maadaama ay soo saarayso wax soo saarka